السلام عليكم صاحب يا الوالد السلام السود وهذا waxaan isticmaalayaa exchange-ka loo yaqaano Maxi waana exchange-keedii sheegayay dhowr karsataan TikTok hadda naga daawanayso follow star sidoo kale YouTube hadda naga daawanayso subscribe saar muuqaalka okay coin-kani wuxuu hawada ku jiray halkan time frame ku waxa ka dhigay 1 hour 6 saacadood oo kaliya saacadii koowaad markaa intaas soo socday $700 buu gaadhay markii ugu hooseysay 0.01 ayuu haddii aan tagno coin-kan RFX USDT information-kiisa halkan tagnaa waa kan way fully diluted-kiisa waxa weeyaan 223 bilyan maximum supply-giisu waa 10 bilyan blockchain ku dhisan yahay waa BSC blockchain-ka mid garanaysa blockchain-ka BNB way sidoo kale sector-ka tirsiina waa AI Telegram iyo Twitter billion Westpaper wuxuu kala toos maantina linkeedan xagan keenaysa muhiimadda u socona markaa sector-ku waa AI way haddii aan halka tagno markaa wuxuu gaadhay 0.0 markii ugu hooseysay waxaanu suuq soo galay 0.0 saacadii ugu horeysay waxaanu gaadhay $700 okay inta hadaan soo dhaafno waxaan tegaynaa calculator-ka waxaan leenahay tusaale ahaan markaa $30 kaliya ku tuurnay $30 loo qaybiyay 0.01 waa 3,000 xabo 3,000 xabo lagu dhiftay wuxuu gaadhay $700 $2 milyan iyo $100,000 way haddii aan inta dhaafno markaas waxaan tegi doonaa website-keena ustaadka saaka maanta waxay July 10 sidee looga faa'iideystaa fursadaha pre-sale-ka ee AI token halkan aan kaga hadlaynaa fursada noocaas oo kala marka sida looga faa'iideysto article-kan akhriso maqaalka soo akhriso website-ka ustaad gudihiisa ka faa'iideyso markaas oo sidaas hordhici markaa article-kan saasan kaasoo ka hadlaya waa kaas hordhici waa maxay pre-sale AI token waa maxay AI token u kacaan markay suuqa soo galaan waxay u kacaan sababta u kacaan qaybta saddexaad tusaalooyin dhab ah $10 looga dhigay $10,000 iminkana inagu $30 waxaan ka dhignay $100,000 markaa qaabkaas ayaa AI token looga faa'iideystaa qaabka markaa loo soo baadho loo helo article-kan ayaad si fiican uga faa'iideysayay sida meelaha laga helo si aad u hesho fursad noocan oo kale aad uga faa'iideysato السلام عليكم ورحمة الله وبركاته